أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي اد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دواد ورقة صباحنمي أعلن سيدة ميديا وصباحنمي أحد أخذ بحساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي أولو صباحي دردر حوقان إسلامر كاسن الله كل ميها أدها أمنيقا إساقو أمر حوقان سيسيدو كلا وحا كجرا تليا عصوبيها يد النساء مستر غوبي رئيس الوزراء الصومالي محمد حسين روبلي ايا الله كل ميت ليها عصوب اي هيئه النبسوغيده اي سردونكا قرنكا مستر غوبي هوغانكا محكمه عيدمدا قلبك سيده اي تلياشا النبسوغيده اي بوليسكا غوبلكا بنادر قرار كسوبخ يا حفيزك رئيس الوزراء محمد حسين روبلي ايا لو يري رئيس الوزراء ايا فريحير الى لنت اي محكمه عيدمدا قلبك سيده ان اي بارتان رسميه او دغدغ اي كسميان كيسكا اكران تحليل فارح رئيس الوزراء وحى وفريا أجاسمها عصوبة هيئة النساء مستر غوب يتلياش النبسوغيدة إيه بوليس كقبل كبنادر إن أي محكمة دقعن بوحدة كسيان قد الشر واجبات كودا ما دام أي هري أجرين عقابض أي كعوذين قد ديجي هري لوغو ساري كيس كيكران تهليل سلمار كاسين الروبلة أي إمي كدونيا إن قبي أهام بكيس كاسي لرسو قبل قبيو دفكي كلوك تلحاني قورت لسو قبتو سيكستبها آتي روبلة أي إمي كأود بوحدة سيي تليها عصب ان نسو اكو دي دنياي مدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو دينا عكلا وراركي ودنبيي حيسة ودحيسة اركا هلوسونا والجماعة يقلمدوك وضياشا دخانك ايا ولا حوقن كموجيه ابابو الكاكسعود مقالدة دو سمره بي وجيد كيسو يهي ان لغو ويرر مقالدة قرعيل او تضوبات كي هوري اي لوريجين حوقق هلوسونا والجماعة حيسة دمامو الكاقلمدوك لده حيسة هوقانك هلوسونا والجماعة ايا اموغضة مدسي حوقي السنة يا كدي بإسعى سلادي وزير كأمنيك قلمودك أحمد معلم فقي ومدحوينها قلمودكو إيدي ينو ديدي يهي فرصة لسيو دادالة لغو حالينا يو قلافك إمنك كتاقن هالكاسي نبدون عبد معلم علي حانشي وكمي ده ودياش دقان كأيقو رعيل أيا وح آد لغو حمادك تلمامي إن لبارك عيو دادك ديغان كاهي dadka rayidka ah inoo barakaco oo xilligaani lagu dul dagaalamo oo xabado ka dul dhacaan oo hooyada iyo dadka waayeelka ah ay barakacaan waa wax aad loogu xumaado ayuu yiri nabadoon abdi macalin ali xaanshi oo la hadlay BBC da isagoo hadalkiisa si wata ayuu yiri ciidamo ayay dawladda ku soo daad gureynaysa doosmareeb ciidankaasi oo gorgor harmacad iyo duufan isugu jira waxana lagu soo weeraraya guraceel ayaana la leeyahay cabsi aad u xoogan ayaa halkaas ka taagan ayuu yiri waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka ay dadal ugu jiraan in la baajiyo dagaalka ka dhaca galmudug balse aanay dhinacyadu u tixgelinaynin doorkaasi ayuu yiri odayaasha door ayay ku leeyihiin dhibaatooyinka iyo waxyaabaha jira doorkooda wax ku tixgelinaya ama xubintoodii tabaya way iska yar tahay ayuu yiri nabadoonka nabadoonka ayaa yiri waxaan rabnaa inaan baaq u jeedino oo niraahdo arrintani ka taagan galmudug ee maanta soo cusboonaatay wadahadal ha lagu dhameeyo ee yaanan xabad lagu xallinin ayuu yiri isla markaasina baaq u diray labada dhinac maamulka galmudug ayuu ugu baaqay inay xiisadda ku xaliyaan wadahadal oo aan xalka laga raadin qoricaaradiisa sidoo kale waxa uu baaq u jeediyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble ayuu yiri ra'iisul wasaare roble soo farageli arrimaha noocan ah arrimaha noocaas ah qayb libaax ka qaado ciidamada lagu soo daabulayo oo aan shabaab lagula dagaalamaynin ee nimanka ahlu sunna ee meeshan qabsaday loo soo daabulayo laguma barakicinayo hooyada iyo dhallaanka soo faragili ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayuu yiri nabadoon xaanshi ayaa sheegay in dadka reer guraceel ay xoogaga ahlu sunna u arkaan nasri ka maqnaa oo dib ugu soo laabtay isla markaasina aysan yeeli doonin in mar kale ay ka tagaan halkaani fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah ciidamo ay aad u carbiyeen qoorqoor iyo madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo ugu dambeyntii ayaga kasoo horjeestay isla markaasina qabsaday meel canshuur lagu qaado ciidamo ka tirsan daraaweyshta galmudug ayaa sameeyay gadood aad u xoogan kadib maalmo ka hor markii uu shaaciyey inuu shaqada baneeyey wasiirkii amniga axmed macalin faqi kaas oo madaxweyne qoorqoor ku eedeeyey inuu doortay jidka dagaalka iyo dhiig daadinta dadka reer galmudug sida ay xaqiijinayaan wararka ka imaanaya mudug ciidamada gadooday ayaa la wareegay kastamka canshuuraha lagu qaado ee koonfurta magaalada gaalkacyo halkaas oo ay horay ugu sugnaayeen ciidamo ka amar qaata qoorqoor gadoodka ciidamadani ayaa loo aanaynayaa iscasilaadii wasiir fiqi hase yeeshay xukuumadda axmed cabdikaari qoorqoor ayaa beenisay in ciidamo daabacsan fiqi ay la wareegeen fariisimo booliis ku leeyihiin mudug wasiirka wasaaradda warfaafinta galmudug axmed shiref falagle oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey inay gadoodeen ciidamo ka tirsan daraaweyshta wuxuuna sheegay in ay ka caroodeen arrimo la xiriira mushaarka oo dib uga dhacay xilligii ay qaadan jireen waa ciidamo aan mushaarkii u soo dhicin xalinta arrinkaasna waa lagu guda jiraa kumana lug lahaa iscasilaadda iyo siyaasad toona ayuu yidhi wasiir falagle
ciidamada daraweyshta galmudug waxaa dhisay wasiir fakhi waxaana la rumaysan yahay inuu saameyn weyn ku leeyahay saraakiisha iyo askartaba ma aha markii koowaad oo ciidamo ka tirsan galmudug gadoodaan warbaahinta soomaaliya ayaa fahamsan in inta badan ciidamadii daabacsanaa galmudug ee joogay dhuusamareeb iyo gureceel ay u goosteen dhanka kooxda ahlusunna waljamiica si kastaba ha ahaatee wasiir fakhi haddii meesha uu ka baxay ciidamada daraawiishta ee qoorqoor oo ku tashanayay gebi ahaanba waa ay ka soo horjeesteen dhinaca kale madaxda maamul goboleedyada oo qaatay go'aan caqabad cusub ku noqon kara doorashooyinka dalka qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka soomaaliya ayaa ku adkaysanaya inaysan doorashada golaha shacabka ku qabsoomi karin laba magaalo sida ay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta heshiisyadii doorashada ee sebteembar 17 iyo may 27 ayaa labaduba dhigaya in doorashada golaha shacabka ay ka dhacdo laba magaalo halkii maamul goboleed doorashada golaha shacabka oo la filayo in toddobaadyada soo socda laguda galo iyada oo doorashada aqalka sare inta badan lasoo dhammeeyey ayaa xubno ka mid ahay madaxda maamul goboleedyada waxay ku wargeliyeen ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo wakiilada beesha caalamka inay aad ugu adag tahay in laba magaalo doorasho ku qabtaan madaxda maamul goboleedyada ilaa iyo hadda wakiilada beesha caalamka ku wargeliyey arrintaani ayaa kala ah madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaabe madaxweynaha jubbaland axmed madoobe iyo madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani waxaana weli caddayn mowqifka madaxweynayaasha galmudug ee koonfur galbeed qoorqoor iyo lafta gareen oo aad ugu dhow madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdulaahi farmaajo wakiila ka socda beesha caalamka ayaa maalmihii tegay socdaal ku tegay qaar ka mid ahay caasimadaha maamul goboleedyada si ay arrimahani ugala hadlaan madaxda maamul goboleedyada iyada oo ay ugu dambaysay toddobaadkii tegay oo ay tageen magaalada kismaayo axmed madoobe iyo guudlaabe ayaa si cad u sheegay in xaaladda ka jirta garbahaara iyo beledweyne aysan u saamaxaynin inay halkaasi doorasho ku qabtaan halka siciiddani oo ku dooday in laba magaalo oo doorasho lagu qabto ay tahay culays aad u weyn madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa la filayaa inay arrintaani go'aan ka gaaraan marka lasoo dhammaystiro doorashada aqalka sare oo hadda ay harsan yihiin oo keliya maamul goboleedka galmudug iyo jubbaland si kastaba ha ahaatee haddii la yidhaahdo min hal magaalo ayaa lagu qabanayaa madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdulaahi farmaajo gebi ahaanba boorsadiisa ayuu ka qaadanayaa filla soomaaliya fadlan haddii aad ka qayb qaadanaysid ra'yiga calan sida meediya ee ku aadan khilaafka ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdulaahi farmaajo waxaa lagaaga baahan yahay in aragtidaada aad ku soo koobtid 3 daqiiqo oo keliya mar haddii ay ka bataan waynagu adag tahay inaan qaadanno ku bilow calan sida meediya magacaaga iyo halka aad joogtid waad ku mahadsantihiin sida sharafta leh aad ugu soo qayb qaadataan ra'yiga dadweynaha ee warbaahinta calan sida meediya inta aan ka gaarno mar kasta waan soo daynaynaa inta aan soo dayninne waxaan isku dayaynaa in mar kale aan ku soo qaadanno barnaamijyadayna aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha ku tixan calan sida meediya fadlan nala joog calan sida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka